waxaa magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleed Kirishabeelle lagu qabtay doorashada ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku tartameen ilaa iyo 2 musharax, waxaana kasoo qayb galay haweenka kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay doorashada ayaa ka hadlay hanaanka ay u dhacday doorashada, iyagoona sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin doorashada maanta ay qabsadeen, taasi oo ku dhacday hab gacantaaga. Waxaan ka rabnaa gudoomiye cadaalad iyo sinaan inaan ugu hoggaamiso degmada Balcad inaa mar noogu timaado aan kugu soo dhaweyno. Gudoomiye oo hadda gabadhan kala wareegtay wiili asoo safar noomi imaanin, maasha Allah garabkaagaana taaganahay. Hambalyo, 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 maasha Allah. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa walaashay Faadumo gudoomiyaha iyaga cusub gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ku leenahay welcome. Hambalyo, hambalyo, xilka Ilaahay kuu, Ilaahay inuu kula garab galo xilka Ilaahay kuu gudoomiye. Waxaan ka rabnaa gudoomiye cadaalad iyo sinaan inaad nagu wado inta gobol iyo inta degmo ay ku tiirsantahay gobolka Shabeellaha Dhexe, min tuulo min degmo, inaad naga warqabto oo gabdhaha jooga aad ka warqabto tii baahan, tii dhibaataysan, tii xanuunsanaysa, sidaad ka dhawaajisatay agoon haysa. Anaguna aan ku garab taagno, aan kula taageerno abaaraha, aan kula soo wareegno, aan ku soo raacno, aan goobla qayb lixaadla aan ka qaadano haddaan degmada Balcad diyaar baan kuuna welcome. Waxaan u hambalyeynaa gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka Marwo Faadumo Cadow, soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaan soo booqatid, inaad wax badan degmadeena iyo degmooyin kale aga bedeli doontaan rajaynaynaa. Gudoomiyaha guddiga doorashada ahna afhayeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Shariif Jilibe ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada ay ku tartameen Faadumo Cadow Sangub iyo Shukri Cali Cismaan, waxaana guusha hanatay Faadumo Cadow Sangub oo noqotay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Doorashadii alxamdulillaah wayna soo dhamaatay, waxaanoo imaaday sagaal degmaan oo lagu yimid oo min 3 qofood ah, 27 gabdhood aa doorteen 2 musharax. Shukri Cali Cismaan waxay heshay 5 codey heshay. Shukri Cali Cismaan 5 codey heshay. Musharaxii kaleenta ee Faadumo Cadow Sangaabna waxay heshay 22 codey heshay. Ugu dambeyn, doorashadu marka ay soo idlaatay, gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe isla markaana maanta doorashada ku soo baxday Faadumo Cadow Sangub ayaa waxa ay sheegtay in ay wax ka qabanayso culaysyada soo wajaha haweenka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona intaa ku dartay in ay ka qayb qaadanayso abaaraha ka jira deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin intii dooratay, inta aan dooran insha Allah, maasha Allah, aad u mahadsan tihiin marka hore. Marka labaad, hawaye say walaashay hor u sheegtay nin xil qaadeed qaada la dhahay, xilka maanta la ii doortay insha Allahu ta'ala Ilaahay ugu asturo. Marka hore way soo duceyna insha Allah, qof kaligeedana wax ma qaba karto, waxaan codsanahay in wax la ila qabto insha Allah hadii Ilaahay raadi. Waxaa ii qorsheysan insha Allahu hadii Ilaahay laga helo gabdhaha, maxaan ku raadahay haweenka ururka Shabeellaha Dhexe, horta sinaan iyo cadaalad inaan kula shaqeeyo, Allah ay tuso. Anigana waxaa ii qorsheysan inaan habeen iyo maalin aan u taagnaado, maxaan ku raadayaa ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, ilaa maad degmo ilaa tuulo insha Allahu, si aan mataqaanaayo aan mid u maro, si aan u kuur galo dhibaatada ka jirto iyo waxqabadkooda iyo siday wax u noqdeen gudoomiyaasha ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. In la iska warhaayo oo mar walba le maxaan ku raaxo la wadaago wixii jira la isu sheego insha Allahu ta'ala waa ku dadaalaa. Waxaa taa ii daba taala insha Allah oo qorshahayga ka mid ah gabdhaha yaryar oo under age-ka ah oo ayagoon gaarin guur la guursaday, haddana amba qudba siro lagu guursaday, ilmihii lagu inkiray, ama daruufo jiro lagu guursaday lagu furay, aana saamixi karin xataa inay ilmaha guriga ay kusoo koraan ay kula laabtaan. Waxaan rajaynaa insha Allahu gabdhahaas inaan mataqaanaa sheeg xafiis aan u furo iyo shaqo insha Allahu aan gobolka kula tiigsado insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ii qorsheysan insha Allah agoonleyda laga warqabin sida ay tahay mataqaanaa ilmaheeda xaaladaha iyo daruufooyinka kala duwan ay ku xeeran yihiin guryahooda la dhex joogaan, ayagana xafiis ay cabashadooda u gudubsadaana fura insha Allah hadii la yiraahdo. Abaaraha laftirkooda aniga gudoomiyaha kaliya maahan, haweenka waxaa lagu yaqaanaa
calool jileec iyo dhabar adeeg ayaa lagu yaqaanaa gurmad inaan sameeyo meel kasta oo dhibaato ka jirto oo ii saamaxdo daruufaha iyo abniga inaan tago oon kor istaago wixii ka jira insha allah waxaana ka qaban doonaa haddii aan la doono. Tabadiyo tabar yasine tawhidkaad ku taagsanaysay kanjinaya toosane faaxo obala baalimo waaye. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, magaalada Jowhar. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.